وفدي هوغامينا يو وزير كحيغينكا وزارة هورمارينتا مالية دا سومالي لان عبد القادر محمد الشيخ محمد وبريه ودن بيه سفر كومريي قار كمي دا قبلة دا سومالي لان ايامان تسو غاري مغالة دا عرقابي حرونتا قبل كسناغا وحينا وفدي ديني قوريغا مرتدا يه مغالة دا عرقابا كولان كولايش ان مسوليين تا وزارة دا مالية دا يه قبل كسناغ يسيدو كلين مسوليين تا مامل كا قبل كا كولان كاسي كدبنا وحا حال كاسي كادلاي يسدوها وزارة دا هورمارينتا مالية دا يه قبل كسناق محمد علي سكارو كسناق دقمده غارهان دقمده عرقابو كسو دوينينا وفتي هير قرانا او وسارة دهور مرينتا مالية ده تموريه ده سومالان او هقامين ايو وسير كحقينك وسارة دهور مرينتا مالية ده يساقو او سعدا كورمير او قبلة ده بارقا او صوبحي او اه او كورقال ايو شغادي قران كايو ادمانا sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay taliya ciidanka cashuuraha ee Soomaaliland Cismaan Xaashid Daahir oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkooda aad iyo aad baan ka mahadcelinaynaa sida sharaf tale ee karaamada leh noo soo dhaweeyeen waxaan kormeer ku soo maray gobolada dalka oo dhan anagoo u socona dirdirgelinta dakhliga iyo dadka isagoo wasiirku nagu hoggaaminayay baahiyaha jiray ee aasaasiga ah ee dadka u baahan yihiin maadaama cashuur laga qaadayse wax ugu soo noqdaan isagoo on ku soo maray gobolada dalka oo dhan imkana halkii u dambaysay aanu socono insha Allah anagu waxan si gaar ah anaguna ugu socdaa tayagelinta ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo sidoo kale jan qaadinaya maaliyadda cashuuraha waxaan kormeerka isku jiraa inaan wax walba oo baahiyo jirta ay xagga wasaaradda maaliyadda dabasho anaguna tayayna ciidanka ilaalinta cashuuraha barasa ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka iyo waftidan uu hoggaaminaya halkaasi ku soo dhaweeyay wasiir wax soo dhaweeyna runtii gobol Sanaag waa ku soo dhaweeyna ka badi hawlaha u socotay aad noo sheegtayna waa hawl muhiim ah waan u baahnaa inuu wasiir aan maadaama dadkii dakhligii laga qaaday ama cashuur laga qaadayay aan wax loogu qabanayo oo lagu tayeynayo iyad waa tir waa tayeynayna wasaaradda iyo ciidamada territoriyada tamamba oo wax loo baahan yahay waan aan wasaaradu hawl badan u baahan tahay aan oo ka dayacan oo aan wax ku qaban karin aan haddii inta la tooyeeyo dadku hadeer cashuurtii waa baranaya xagga cashuuraha hadii ka hadalna maanta dalku iyo dadku waa u diyaar haddii wax laga sheegi jiray dalka meesha wax ku lulmad wanaagsan oo dowladnimada u heelan gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Cabdiqaadir Maxamuud Sheikh Maxamed Cabdiqaadir dhagaweyno oo faahfaahin ka bixiyay muhiimadda socdaalkoodani daaran yahay aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta aan soo dhaweeyseen runtii haddaan laba kalmad ka yiraahdo waxaanu ahayn waftigaygana aan u soconay sidii aan u dirdir gelin lahayn dakhligii iyo miisaaniyadii sanadkan 2019 ka oo labadiisii bilood hore dhamaadeen bisha saddexaad nimanka aynu ku jirno taasaanu u nimi gobolada dalka oo dhan oo soo marnay imikana ceer gaabana joognaa waxaa kaloo noo raacaa inaanu ogaano baahiyaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka tarbutaariyadu ay qabaan si cidda dakhliga soo saaraysa ay u ogaato inaan dakhli uun laga doonayna in la siiyo imkaaniyaadkii uu qofku ku soo saar lahaa dakhliga talabaad aanu doonaynaa u sheegna dadweynaha reer ceer gaabo oo uga faa'iideysanaya maanta waxa weeyaan cashuurta aanu qaadayno sidii aanu wax ugu celin lahayn oo gobolba wixii uu soo saaro qaybtiisi iyo wixii uu xaq u lahaa loogu celin lahaa ayaanu doonaynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee doonayna wax ka qabanno waxa kamid ah nolosha aasaasiga ah waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha ay koow ka tahay caafimaadka waxbarashada biyaha iyo wadooyinka Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV Ceergaabo